إن أي موقف كان إن آه قوش عدي يوحويا مراقا إيا بيلاهم إن إرقحسدو أي جوكتين كوبان وإن إن حوق الله سارما لينكو بلاريا وحافي عار إن لغا تلابا قادو نمكا إن هدي كدو دي إنو ميلاها أي جوكان وإن هدى مقعابا إنو ميلاها أي منا دا أيوغنا دا تراكوما وإن لغا تلابا قادو وإن لغا تلابا قادو وإن لغا تلابا aramka kansarka waxa la yiri marba in baa la jara waxa weeyaan ee meesha uu xaranku ka soo tirayo waa in ee la jaro oo inta yar wax weeyaan kooban oo filku ku yaala la jaro intaasina waa xagee ee waa wadada dheer in la jaro weeyaan wadada dheer in la jaro weeyaan waa meesha xaranku uu kaga imanayo guud ahaan SSC gaar ahaan hadda dhibaatada iyo gurmadka ku haysa magaalada Lascano marka waxa weeyaan laba mid bay ahaan lahayd hadii la tagina furimaha nafta oo ciidanku raawoodiisii muulay inkasta oo waxa ku raayo madama uu shacab Soomaaliyeed oo rabay in nimada lagu soo dhaweeyo muulay garaadadan iyo maaragtay siyaasiyiinta iyo umada dadka madaxdiisa waxay dan karayeen shacabka Soomaaliyeed maaragtay qayb badan oo aan durug galin ba jirtaa waxa la diidayaa in markiiba in aynaa kala hortagno cadaadis ummada Soomaaliyeed la dhibo laakiin ka fursad maayso maadaama ay dad maaragtayeen argagixisaa oo xasuuq geysarayaan soo dhaxmarayaan in la gaaro furimaha dhabta ah ee maaragtay uu ka soo burqanayo in cadaw in la tago arintaas aan u soo jeedin lahaa su'aal hadaan qabto karo aad maaragtay aad rabto inaad weydiisana insha Allah waad weydiin karaan maad yaad baad maasantahay waqtiga inagu yaro taraawixdii baan ka gaareyna insha Allah bismillaah kariim waqti ma hayno inta ayaan ku soo gabagabeynayna insha Allah waa googasan doonaa waan soo gali insha Allah waan soo galgali doonaa bisha Ramadaan hadii Allah intaan ka awoodno marka insha Allah bisha Ramadaan inaga baxdana si toos ah ayaan halganka u galeynaa insha Allah waxa ay tahay dardaaranka aynu waxa weey marar badan aan ku soo celinay oo aan halka ka soo gudbiyay si gaar ah iyo hadaba waxaan leenahay shacabko waxa uu ka hordaa halganku waa dhinciina dhankiina ayaa looga soo dhacay halganka sababtu tahay waxa aad tihiin daawadayaal baatin cadaw iyo maxaa kulaaday ragii maxaa kulaaday ciidanka idiin dagaalamaya idinka sharaftiina difaacayay ayaad isku daawanaysaan dhaqan maaha oo diin maaha oo dadnimo maaha waxa weeye waa inaad kacdaan oo aad sheegataan waxa aad leedi waxa aad doonaysaan waa inaad sheegataan magaalo kasta oo deegaanka ana waa inaad ka kacdaan waa inaad taageertaan walaalaha hil walaal waa inaad waxa weeye maxaa ku leedahay aad magaraysa maxaa ku leedahay hadii dabcan hadii kale waxa weeye maxaa ku leedahay waxayna ku tala gelin oo ayna jecelaysan baa dhici doona sababtu tahay hadii aanad adigu doorkaaga qaadan meelaha aad ka gaabiso tin anacba ka faa'iideysanaya marka waxaad doonaysaan guul degdeg ah baad doonaysaan waxaad doonaysaan gobolnimo degdeg ah baad doonaysaan waxaad doonaysaan inaad si dhaqso ah ayna uga tashataan doorkiina ka qaata oo waxa weey maxaa kula magaalooyinka aad degantihiin ee nabad ah waxa weey maxaa kulaaday waa inaad ka soo banaa baxdaan waa inaad taageertaan ciidamada magaraysa hil walaal ee xaq u dirirka waa inaad muwaaqiftiina cadeysaan insha Allah bismillaahir kariim allaan haydin guulayaan leeyahay adigana aad iyo aad baan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكبر الشرف. هذه قناة الله خير وأحسن الله إليكم. آدي آدي آد بعد ما تنتهي بارك الله فيكم وجزاكم الله خير وأحسن الله إليك. رأينا هذا هذا مركّع غير كذا نقول له إنه بكوس وحوي دوا روم ويا هل جنب البوشرة هل جنب كعنان يا عرب وليه هاي إن شاء الله بدنا نداوي بشرة ودمشة شفته marka sometimes marka wax qaldamaan waa in wixii la saxo insha Allah bismi Allah kariim waxaan leenahay ugu dambeyn garaadada iyo maxaa kuladay golaha waxa weey maxaa kuladay 3-da 7-ka ah dadkan waa inuu gaaro halganku heerka ugu sareeya waa in la gaaro wey insha Allah xaga ciidamada iyo maxaa kuladay saadsiintooda iyo abaabulkooda way fiican tahay laakiin dhinaca shacabka wacyigelinta shacabku way kooban tahay masha insha Allah bismi Allah kariim waxaan doonaynaa insha Allah bismi Allah kariim hawsha iyadaana in waxa weey maxaa kuladay la dhiirigeliyo oo waxa weey waxaan aaminsanahay in waxa weey la yareystay oo la yiri mar hadii maxaa kulaaday xabadi dhacday qaar badan baa yiri mar hadii xabadi dhacday dadka shacabka looma baahna oo runtii qaboojiyay oo biyo ku shubay halgankii dhalinyarada iyo kacdoonkii buluuga ahaa waxa weey laakiin waxaan leenahay arintaasi arin aan aad looga fikirin bay ahayd waxaan leenahay hadda waa inay garaadadu waa inay maxaa kulaaday iyo golahuba maxaa kulaaday guddiguba waa inay hawshaas ay isgarab taagaan oo ay taageeraan insha Allah dadkana ku dhiirigeliyaan
أو حوي ما أنت أيام كسوق بقبلنا وصلى الله عليه وعلى رسوله وسلم السلام عليكم ورحمة